بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال ملك سو دنيا دعالي دكا جوكتان كسو دوادا برنامج كيني الريا مانتا او اد كلا سوحتان ايرو تي في الريا مانتا وعنكو سو قادن برنامج رنتي عنكو برسن دونو قايب كمينا دان يراد الريا او ايميكا كسو غان مغالا دا بورما برنامج كيغان مركو كوباد وحنكو سو لوين يا غلاها مدان فارح موسي او مغالا دا بورما تشوغا فارح كسو لوو ايرو تي في damaan ahmed iyo faisal afroone iyo damaan umada kale soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa hagaag. Waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigii ahmed ba mar kale soo dhawaada labadiinaba. Faarax, su-aasha kuwadan doonayna ku weydiiya waxa weeye bal aragtida sidee loo midayn karayaa aragtida dhalinyarada arliya ee gudaha iyo dibadda jooga. Soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم. وسؤال في عن فيصل وسؤال في عن انا امسان هنا بقول كيبا ديتن ان لو باهن يحي انا ودا امسان يحي لانا ودا فيليو ثاني سؤال ده هو سؤال اه سيده با لو ميدين كرا ددكا اسكو دنتا ديغانكا ودا دشاي اني ميدوبان واخ ودا قبسدانا اي لغا مارمان تاهي سيده با لو ميدين كرا سؤال شو ركاي تاهي وحان قبا laba qodob. Kowin leelo media iyo siyaasiyiin iyo dad wacyigeliyo waa jiraan in guddi tabliiq oo dalka gudihiisa ka hawlgala dadku waxa weyaan ilaahay ma simin, hawlahana kuma wada wanaagsano, ummaduna boqolkiiba boqol wixii wanaaga hal mar uma wada dhaqaaqdo. Marka dad isku xir sameeya in leelo kow oo dadka fikradahoogaas isku keena, waxa ay wada jecel yihiin ninba meel la taagan yahay inaan la mideeyo waa qodob. Qodobka labaad in la helo mareeg weyn oo maanta ka dowlad deegaanka jooga, ka Soomaaliland jooga iyo kii qurbuu joogo ay u kala tala qaataan iyada oo si cilmiyaysan dee iyo danaha laga hadlayo lagu midoobayo, taasaa lagu midayn karaa baan isleeyahay. Talabaad waxa weeye halka fariin uga dirlaaca ka faa'iideysan lahaa intaadan fariinta dirin qodobkaaga dhamayso fariinta waa noo dambeyn doontaa, laakiin qodobka kale dhamayso. Waxaan qabaa markaa labada qodob in la sameeyo. Kow, in guddi u dhaqdhaqaaqa u firfircoon oo dadkan waxa laga yaaba dadka buurama jooga inay wax wada aaminsan yihiin inta u badani, laakiin ayna jirin meesha ay ka tala qaadanayeen iyadoonan lagu mashquulin xubno ama oday ha noqdo ama dad dowlad u shaqeeya ha noqdee. Danahooga maanta ah iyo waxa bishan ku salaysan ku xisaabtamaya taa iyadoon lagu mashquulin oo la raacayo higsiga fog iyo mustaqbalka la eegayo oo walaalkaagan kaa fikir duwan ama meesha gaaban ay u joogto aanan la eegaynin in sidaa wax loo wado, aan la helo guddi tabliiq u dhaqdhaqaaqa ummadan dalyo dibadna isku xidho. Ana waxaan isleeyahay taasaa wax lagu noqon karaa laguna xidhnaado hoggaankeena guud ee ah tandaradii maanta ugu sarreysay ee dhaqamiga ahayd aan la xoojiyo. Marka taladii guud ka imatay hogaamintiina guud ka timaada si aan u wada qaadanno dhammaanteen. Wayahay, waa mahadsan tahay Faarax Muuse. iminka waxaan u yeelayaa injineer axmed muuse oo isagana hadda ku sugan magaalada boorama. Injineer axmed, kusoo dhawow isla su-aashaasi, sida loo mideyn karayo aragtida bulshada gudaha joogta iyo dibadda, gaar ahaan dhalinyarada. Fakarka uu axmed ka hadlaya. Soo dhawow Faisal. Horan, horta waad aad baad u salaaman tahay. Soo dhawow. Mar salaan kadib waxa dhacday, horta maanta ummaddan gedabuursiye dhaqan bay leedahay, dhaqankaa ay leedahay dee dhaqan weligeed soo jireen aan lahayn, soo jireenka aan lahayn, dee dad baynu daba istaagi jirnoo dee dhaqankii aan lahayn ina hagi jiray hayna hagee. Maanta dhaqankii dee waynu ka tagnay, waynu ka gaabinay maanta dadkan gedabuursi anagii Faarax shalay baanu kulanay, aan kulanay shalay dee midab mabda baanu wadno, mabdi aanu wadna dee wakaa aanu halka ku gaarnay caawabaan dee halkaa ku wada jirno gruubka aanu kaga wada hadlano. Dadku
مبدأ أبي ربان وحمد أبي ربان ما أنت أمد إن أغفي عنا مجرته لقن كينا لقن أولاك سوي لقن كنا ضمبين لوي ما أنت ضد ضد كغربها تشوغي ضد كدبد تشوغر تا إيوة مدى إيوة مهين أنا جي فارح فشل أيضا اسم ذي مدى دبد دبد تشوغني السد على سكون مدى إيوة نقول أنا تسكون سوم مدى سانو أبو دانو ده أد أسو هجاجي سانو لقن كي أي لاين دبلوسو إلي أو نحن ده مبدأ أوتو ده إن لو سكون تغيره أو ضد كده بقول كيف سجاشن وامد ده طبعا أم بع دول سجاشن كنوا مد مركز هذا كلا ضمبين تاني يسدي أي لاين لقن كني على سعليه ويه إن مركز كي ما دو لقن ك لقن كو واجد كقعن وامد جود أو بلشوا كوضع دعية لكن كدليل يراهن إذنكم محيط هاي كالنتا أت قبل كرتان أو أت بلشدينا هرمود أو نقول كرتان محيط هاي كالنتا سي أرت كالنتان قوانا إذا عرب جوني إلا سمايو وإذا عرب ميريا لقاهلو وميريا واكستا لقاهي رادو وحر لون نقضني وبدي سيا دي هذا الكيسة جيسكو قواني هاي خالي كرا أنا جي فارواني كاقا سوما ماشلاي طولان كولان نيبا اسم مبدأ بوتي أنا مبدأ بوتي مبدئي أنا ودني اسم مال بنقضي هل مال أنا ونكود الدولي هل كي مال أنا وطرد أنا وطرد أمر أنا عاوة سيدا أنا سكوم ديني أنا قول يعني سيدا أنا سكوم ديني إنا تقول سوم ريسان تقوى هل مدوي ما تقوى هل مدوي والله أنا نكوى حكلا مدوي جرين هل مدوي يعني وي هاي هل كامدو خسوع أنا وحان أباقي يا دالي رضا ما أنت إنا قوم بمرين كنا ضلك يدي بدبه أنا واحد أشي لبي يسبون سلام شلا لبي يسبون كاس سلام شلا دي ضل ميرا ورا بعني ما أنت يا تدب تلير بنا مدين كرتا أو إما مدين كرو أو فين إما مدين كرو أدون كات مكا تلير تا وحال أو باقيا وحال ميرا جيس كي أنا قوم حال ميرا أنا هانو ويهي إيك ويهي إن وأنا كجد بين قدر كان وكوسو نغني إنجنيري فرح بنير يا فرح موسى فرح waxa jiro horumar la doonayo in gobolka awdo laga hirgeliyo gaar ahaan dakada seelac oo kale imka waxa la doonayaa in maalgashi iyo dakada dib loo soo celiyo wadooyinka in la dhiso arrimahaasi waxay u baahan yihiin maskax iyo cudud iyo dhalinyaro u baahan yihiin idinku seed diyaar ugu tihiin faraxo inaad u diyaar noqotaan inaad qayb ka noqotaan inaad ilaalisaan horumarka la doonayo in gobolka laga qabto soo dhawo walaal wanda way waa wax wanaagsan waxaan qabaa horumarkaas iyo wax ka beddelka deegaankeena marka soo qaato duurka dhalinyaradu aan beerkay ugu jiiftaa lafta waxay ku maaweeliyaan markasta in deegaankuba khayraad kale badaha leh mar uun laga faysto taa waxa weeyaan in laga baryayo malaha in laga bariyo maraha waa loo diyaarsan yahay wayo waxay kaga meereystaan madema hayaan qaysar oo yaana waxay ka haleeli waayeen kaga maarmaan ama ay ka jecelaystaan ba ma hayaan ka waxay ku qasban tahay in wixii aqabad ku ah barkuugaga in ay naf iyo maalba u hurri doonaan aad baan ugu rajo weynahay aad iyo aad baan ugu rajo weynahay aan fiiriyo saadaalaha guud ama labada gobolba anigu xogaal u ah labada gobol ee dariskaaba xogaal u dhalinyarada maanta arliya meel ay joogtaba waxa weeye way u sare taagan tahay halgunka wayahay in ay wax ka qabsadaan deegaankooga oo waxyo wax kaga maarmi karaana waxay kaga maarmi karaana inuu jiri baan farax yarsug waxaan doonaynaa wax ka weydiiyo waxa tiri dhalinyarada waxay u sara joogaan inay ilaashadaan waxa ay wada leeyihiin ama ay leeyihiin waxyaabaha dhalinyarada kala fogeynaya ama inta badan mabdooda kala riixaya ama noloshooda inay isku mid noqoto diidan bal adoo soo koobaya maadaama dhalinyarada ku dhex jirto maxaa ka mid a waa qodobka iyo qodobka ablanle aniga si kooban baan u sheegay ma fogaba haddii ay dowlad deegaan joogaan iyo hadday halka joogaan ba faysal waxaan maanta ku cabiri karaa aragtida ama dhibaatada guud ee dhalinyarada arliya maanta nasiib darada ku haysata
dadku siyaabo kale u fahmaan oo waa dad isa istabeleen, laakiin aanu ma qabo. Tusaale, saddex shay oo nool oo ama jira haddii jawaan lagu rido, jawaan haddii lagu rido afka laga xido, maxaa ka dhex dhici karaa? Inay isxagxagtaan dee, ilaa meelba lagu cabweeyey. Isxagxagashada yar oo ah caburis iyo madaxo in la baxsanayn baa jirta. Taana waxaa keenaya, tusaale, inaanba maanta boos jooga dowladahanano ka midka nahay ah. Cidii waxaa loo tagay waxa la leeyahay, xaafadiinii ee hebel ayaa booskaagan rabta oo odayaal baan loo yimid. Halkaas uu xaafadoodii gaarsiinaa booskaygaga waa xaafad heblaaya rabtaa u leeyahay. Halkaa teeradaanbaa lagu jiraa dhibaatoyaro noocaayo bay jirta. Taana waxaan isleeyahay, qofkii caqli leh wax garanayay igsigii laga bixiyey waxay tahay waxaan ka maqan fursato mogti. Marka magacyada yareereeraa loo sameeya Soomaaliba ay u dhan tahay inta yar oo isjiidashaa baan ogahay oo weliba ka imata xagga xuqaasheenii dhaqankoo barkooda siyaasada ku milmeen. Taas baa dhalinyarada kusoo duxda, taasoo dhalinyarada kusoo duxda marka ay xaggii hogaaminta ka timaado. Taana waa nuuc siyaasadeedu waxa weyaan lagu yaqaano dabataqaanaa qofku marka uu mustaqbalkiisii dheeli tirayn ee uu cid caawiya u yahay waa caqabada iska iman karaa. Taa waxaan aaminsanahay anigu ii iftiinka guud dad kartideeda leh cilmigaga leh loo sabro loo dhaqdhaqaaqo in hal wada la mari karo. Walaalkaaga kaa fikir duwan ama xaafadaysana anan ilaa hawsha la gaaro aanan loo dhegloolin jawaabna la siinin. Waa nagu badiyaan filayaa caqabada haysatahay waa taas baan walaal isleeyahay anugu magaran. Waad mahadsan tahay Faarax Muuse. Injineerkan u yeeray imika injineer isla su-aasha horumarka iyo kusoo dhawaafaysal aad baad u mahadsan tahay. Faarax arin fiican buu ka hadlay. Maanta dhalinyarta de maanta dhalinyartu nin walba booska uu riixanayo maanta way ka gudbeen, way dhammaatay waxaasi. Ha ka dhammaatay maanta dhalinyartu midun bay rabaan maanta. 90% anay ku sheegay 90% 10% baa cid ah, laakiin 90% kale in la mideeyo, in wax mida la ahaado wax gaara oo cidii leedahay lama jirto. Maanta Galbuurse waa hal mid andi laajo ha ahaado, dibad iyo gudaba waa andi laajo maanta. Ha hadlo qofka maanta aniga kula hadlayaa waan hadli karaa. Waxaan doonaan odhanayaate ninadi maanta dhaka disayla in la maal gashado, in la maal geliyo. Maanta horumar halkaasu inoogu jiraa. Maanta halginka dhaka disaylala ka ugu horeeyaanahay, ka ugu horbaxayana waanahay. Maanta halginka siila waa wax dan inoo ah, waa lagu farxay. Meel dibid iyo gudub waa lagu farxay. Buurma inta joogto ku farxday, cid aan buurma ku farxay ma jirto. Saabka la tumay hadalkii unbaa cid hadasho unbaa leeyahay. Ka ugu horan leeyaan aniga maanta siila halginkeygii loo diyaar garoobo. Dhalinyarta dibid iyo gudub loo diyaar. Wayahay aan kaa dhexgalo injineer Axmed, mar haddaad tiri waa u diyaar. Idinku markaa su-aashii hadday unbaan kugu soo celinayaa dhaqdhaqaaqan dhalinyarada iyo inaad barnaamijyada noocan isku guwaabisaan oo aad ka wada hadashaan horumarkiina, sideed arintaasi ugu diyaarsan tihiin? Ma bilowdeen mise waa wax meel idin yaala? Dadku waa muruqmaal. Nin walba dee wuu muruqmaal, muruqiisa ku shaqaystaa, muruqiisa ku shaqaystay. Maanta Faarax nin active weeye, waa dadka maskaxda leh, waa dadka hamiga leh, waa dadka hamiga Galbuurse leh. Faarax iyo nooc ku jiray aanu ku jiro halginku waa u diyaar. Tashkiilada haysata 90% haddaad meel tagto halginkaasi rabaan. Dhalinyartu gebigii isugu gacsan yihiin. Maanta oday waqtigiisu u dhammaaday. Maanta dhalinyartu kasoo qaado waxa jiilkayga 2023 halginku waa u diyaarnay. Halginka Galbuurse waa diyaar. Dhalinyartu maanta kii hore ma ahaniyo, dadku kii horena maaha, way dhammaaday waqtigii dadkii hore u dhammaaday. Maanta ugaaskiinana si mahadnaqa waxaad nagu gaarsiisaa, hambalyaad naga gaarsiisaa. Dadku waa hal mid maanta weyne. Wayahay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena arliya maanta ayaan kusii siqaynaa su-aasha ugu dambeysa. Faarax Muusan u yeerayaa mar kale. Faarax, waxaa jiro dhalinyarta, yani bulshada
أرليا وحيد جيهن صدح ودن سوماليا يتوبي يجبوتي قبل الله إيمكا أوضل يو هنوا ولا وقبله فرنتي آد باهوين سوقبا تذكر لابد إن عندك اللي هندت ولا لا واحد شرو باهية للدوني والدوني كا لصفره جناح سجى إن لم بدأيو مسكح ذي ما كان لسكا شدو تاسي ما شاء الله سديت هاي حالة داسي سديت إنك واركتان سديت يعني هدي ديلا داسي إنك هو موقتا فرح سولو فرح موسى من المغرسة انجينير هذا المغرس خصوصا انا سولو قال والله افضل ليا اللي يرى دار ليو حلقه دونت لها جوجتي ساعه ورا بان كو سو شغي وحد نودا اني كسويان ان تبدل هرمارينيد حلقه دونت بقى دمانتاس امسين فكلا يرى تنت سال سو قاتو صومالي حلقه دونت جوجتو لما waxay u xaydin tahay wadana gaar ah laakiin waxaad moodaa dhalinyarada aan samaroonka ee ama arliya aqooyankeega inay ceebsanayaan dantooda gaarka ah waxaad arkay aqooyan ma dhalinyarada noqdo ama odayaal noqdo jaynaha waxa ku dhici doona iyo turkiga waxa ku soo socda ka sii waranaya laakiin dul marmaraya xaafadiisa caqabadaha iyo horumar la'aanta haysta aan taasna ina Soomaali kala mid qoono waa loo baahan yahay waxaan leeyahay dhalinyarada ma Djibouti ha joogan ma Soomaaliland ha joogan ama Ethiopia ha joogan waxa laga yaabaa labada gobol ee maanta deriska ee Harawa iyo Awdal laba dowladood ay kala hoostaan haddana hal mid weey horumarkooda waxbarashadooda cadaadisku wayay waxaa keenay laba dowladood ugu rajayn haddana waa isku walkito haday saameyn siyaasadeed tahay haday saameyn xuquuqeed tahay waxaan oran karaa tikadan siilac soomaali badan ama dad jaarkeena ayaa aaminsan inay caqabad u tahay oo iyadu haddii ay wax noqoto iyagu ay mas'uul ka baxayaan qadka dagaal nooc ah ayaa markaa jira dagaal nooc ah ayaa jira marka ama maskaxiyana kaga yimaado ama xukuumad ahaan lagu la dagaalamo amma adigaba dad kalsoonida lagu lumiyay laga dhigo xaraamisanaya dhalinyarada wixii hadii aan 10 sano dambaysan si aano inaan aamini doono wax kalsooni darro la yiraado oo inaan ka soo barbaaray adu xaaladadu halka taalo aan hiksi nololeed lahayn hiksi go'aan aan lahayn aamini doono inaan waxaan iska sida oromo ku dhacday oromo kale way aamintay cidka abu boona ma jirto laakiin waxay aamintay inay waxba qaban karin ka hadii aan loo gurmanin dhalinyarada asbar oo aan arleyo haddii aan loo gurmeyo waxa ku dhici doona waxaanu caasa waye taa waxaan la afiis ku soo gabagabeeyaa aan dambal ee gibri walabada gees galbeed iyo bari saaka hal qodob baa weeyaa la marka oo soo xuduudaad ku leedihiin gibri habka oo siyaasada kula ciyaariya ka dambaleed waa hal meelad xafiis qulay ka soo dabaxay ku ceebsan mayno kumana caanaan waxa weeye adduunka ka jirta iskriixii xadaneed laakiin ninka liitay waa ninka dantiisa garan waayay waa ninka dantiisa qabsan waayay waa ninka dantiisa cid kale doofaraysa waxa ku talinaya marka markaan miiriyo wadaawanayo dagdee qaralaasi halgameeyo waxaan sidaadaa xoogaaga waa la nahaystaada ma hadayaan sababtoo ah konton sano ka bacdi YouTube oo weyn doonaa inuu firfircoono inuu arleeyo oo dad la yaqaanaa ka dhashay aaminsan baa daawan doonaa awr calaacalkaana waa marka meel kastoon joogno waa inaan ku aaminaa inaan waxaan qabsan karno cidna u door fadhin inaannu siib gooni yareenahay in dalkeennu nagu filan yahay inaan markaas keliya aan la xarbino kala fikri duwanaashaha ummaduwaa kale waxay leeyihiin dad danaha bini aadamka u dhaqdhaqaaqa laakiin inaga waxay naga maqan umaan sidee ahay dadkii danta ummaddan u meerad seegaya u dhaqdhaqaaqa ma dala jooga ma dibad nin dantiisii qoyska ilaashanayana tuu madad wax kaga bedelo aan wax odhan lahaa sad soomaalida kale mareega u leeyihiin breeg baa loo furi dhalinyarada isku fikirka lagu soo ururin wixii siyaasiyiinteena guud iyo halboorkeenu wadaan iyo dhalinyarada sa iskugu xirmaan
marka doorka dhalinyaradii looga baahan yahay waa u diyaar, laakiin juhdi iyo dadaal bay u baahan tahay in laysku keeno talooyinkooga qaabkii doorba laysku keenay. Aad baad umahadsan tahay Axmed, injineer Axmed, maxaad kusoo gunaanadaysaa adigu iyo baaqa aad diraysa muxuu yahay? Soo dhawo mar kale. Baaqa aan diraya waxa weeyaan dhalinyartu hadday maanta maqlaso ama ay dhegeysanayso, halgan baa lagu jira, halganka loo diyaar galoobo. Halganku waa diyaar, dhalinyartu waa diyaar. 22 jir, 25 jir, 28 jir, 40 jir, halganka waa u diyaarna. Halganka hadda kadiinasa ilaalaa loo diyaar galoobo. Dee nin walba dekad buu dekadiisa walle ii bile maanta buur meeshaad arkta waa dheemanyo. Buurta alii buurta arkta dheeman wey. Maanta dhulka naga dheeman badan ma jiro. Dekadeeni markaan iyo dheemantaas lahelno waxay naga fiican ma jiro. War maanta ka Itoobiya jooga iyo ka jooga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya waa ka dhargiya daabka. Daabkiina cidi naga maal badan ma jirto, cidi naga wax badan ma jirto. Yaa loo diyaar galooba halginka? Halginkuna qof ma keeno. Qofka de dhalinyarta keenta, oday ma keeno, cid kale ma keento, dhalinyar ma keenta. Dhalinyartu de nin walba isaga halginkiisa keeni kara. War maanta haddii dhalinyartu dhegeyso war wadankiisa nin walba halginka u diyaar galooba. Wayahay, aad baad umahadsantihiin. Inta ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena arliya maanta oo aynu kaga hadlaynay kaalinta dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin bulshadooda. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Faarax Muuse iyo injineer Axmed Muuse oo labadaba hadda kusugan magaalada Boorama. Akhyaarta iyo dhammaan dadka daawadayaasha, waxaan idin leenahay guuleysta. Jimco wanaagsan. Waad mahadsantahay Faarax. Jimco la mid ah.